madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo safar la xidhiidha gudashada waajibaadka xajka ku jooga dalka boqortooyada sacuudi arabiya waxaa madaxweynaha ay dowladda sacuudigu halkaas ugu soo dhoweysay hanaan maamuus oo sare oo madaxweynenimo. madaxweynuhu joogitaankiisa dalka boqortooyada sacuudi arabiya waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadda soomaaliland ee ku dhaqan dalkaasi iyo dalalka u dhowdhow. kulankaasi uu madaxweynuhu kula kulmay jaaliyadda waxa uu ka jeediyey khudbad si weyn ugu faahfaahiyey himilada qaranka iyo doorka jaaliyadaha laga rabo in ay ka qaataan. inkastoo daawadayaal barnaamijkaas isagoo dhammaystiran aad si toosa t v-ga uga daawateen ama lifa, waxaanu qaybtan kusoo koobaynaa khudbaddaas madaxweyne muuse biixi cabdi. waxaa marka hore hadalka qaatay oo kusoo dhoweynaya madaxweynahana wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland mudane maxamed kaahin axmed. waan la soconnaa jaaliyaddan reer sacuudi arabiya malik cabdilcasiis xilliyadii dalkan hawshiisa la waday dadkii ugu badnaaye ka soo halgabay baynu innagu ka mid nahay reer somaliland. aabayaasheen iyo awowayaasheen iyo adeeradeen dad iyagoo mutacalimiin halka yimid maaha oo haddana halkaasay gaadheen. dee maantaynu wada jaamici nahay oo wada mutacallin nahay oo tiradeennu 20 ku gaadhayso soo maaha inaynu meeshan ka muuqanno. qolada dee muwaadiniinta ah sharciga dalkan haysata waxaynu ka codsanaynaa in ay isu ururaan oo magaca somaliland ku ururaan oo ururka samaystaan oo dalkan maamulkiisa iyo nidaamkiisa qarankooda somaliland siday xuga soo tari lahaayeen ay u bahoobaan. ragga kalena waxaan jecel lahay jaaliyadaha in la xoojiyo. haddaad iminka dib u eegto dalka lagu yidhaahda eritriya xilligii uu ka go'ay dalka etoobiya halkii laga hinqiyey dhaqaalihiisa laga soo saaray waa jaaliyadaha dibadda dalalka reer galbeedka ku badnaayo joogay. waxay samayn jireen sanadkii 80 milyan oo dollar ayay iyagu maxaan ku dhahday investment ku samayn jireen eritriya. waxaan doonaynaa in si aynu hawsheennan u galo oo qarankeennu u taaban galo lagama maarmaan waxaa noqonaysa in aynu ka midowno qarannimada somaliland. taa macnaheedu maaha inaynu isku fikir siyaasiya wada dhahay, taa macnaheedu maaha inaynu isku xisbi qura nahay. macnaheedu waxa weeye inaynu qaranka somaliland wada leenahay. wixii qaranka somaliland ka hooseeya ee tartankiisa ana de ra'yigeeda waynu ku kala gedisnaan karnaa oo iyaduna taasi mushkilad ma leh. waxaan runtii ku soo ururinayaa waxaynu u baahan nahay qarannimo somaliland markaynu doonayno inay meel marto, qarannimo somaliland markaynu doonayno inaynu adduunyada ka dhaadhicinno, qarannimo somaliland marka aynu doonayno inaynu dadka cid walba u sharaxno. waxaynu u baahan nahay inaynu qarannimada somaliland innagu ka midaysan nahay, waayo soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxa umusha u dara ayaa ilmahana u dana. hadday umushu gaajooto ilmuhuna wuxuu umusha ka jaqo ma yeesho. haddii qarannimada somaliland inoo jiri weydo qayb qaybsanaanteennu waxba tari mayso. marka waxaan ku doonayaa anigu ballanta qola doonayo inaan kala tago jaaliyadda reer sacuudi arabiya gaar ahaan reer jidda hablaha iyo inamadaba waayeelka iyo dhallinyaradaba in halka qura ee aynu doonayno inaynu u soconno waa qarannimada somaliland. taa qarannimada somaliland aynu aad iyo aad u adkayno, aad iyo aad baa u mahadsantiin. iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، اسمحوا لي أن أشكر باسم الشعب السوماليلاند وباسم حكومة السوماليلاند
وباسمي للشعب والدولة المملكة العربية السعودية خاصة الملك سلمان بن عبد العزيز وولي العهد محمد بن سلمان للفرصة الصالحة لزيارة الحرمين في هذا العام والترحيب والتكريم والضيافة التي أعطناها في هذه المدة الصغيرة التي كنا فيها في سعودية العربية. أنت أكد دور مضبع دورينا وحكاية هذا تهوري وحنوما هذا إن تشالية شدة يسعود العربية تاريخ لأي كل يهين ذلك ويتنعى وانا كميتهاي وآتها دل شعائلك يخوش أو قبطان دل كود بحضر غاكا دي شارية دا دور قضر أيو من دون إياين عبد الشركة مرو ما أنت أدونك عالم قالكو مر أيو عيدنا اسمه ورسا طوور كان يقول مقول جيسا إيا تليفون كي سوى بي مادا وحال يسوى دي عرق تيدا قفك أيو كورا ما يحقو سعودم ويانا محاشر الاسماء لهذا قفوا لما وروا كان الاسي هذا وقت جينا وربات شيرا نعيب ذن كلمات سومالي لان وحكا ترى يتولي إيا وقولي والبو حكا تشويرك وضوه هايسان وحان سلو ذو قولو هاي إني سومالي لان نواتا هاي ديقنتا هاي داد يشعب شقين ايان ويدلك ذو الولدسك شقين ايان ميل ولو تتشوغان خلافوا ترى قولي قولي ترى ويليا أبيا يوركيسو ترى تولد الحدود ترى إن خلاف الله يرأيه وضد كلام دايرة وواحد دولة الله سمايسته دولة حركة دون وحوي إن عدد ك سوى ده قوي أفكرته هو المركز اللي كشقي سو يجعل كلا إلى عليه سو عاد يقول كلا إلى عليه سو دولة هوش الوطن مركها أورن ما ينام فوق خلاف رعاية بلاد بين وهاي قرن شرير وهاي ولو كان رأي دون هاي مركها مربوط وضي هذا الوي مريا تارا لو أورن ما ينام تو يبقى تو لجارك جحه سومالا دو حكمتها عالم كدولك أبو نبضون أو مدي سوء مدين بلانتهاي أي هل يكون ذكرته قرر هان دولة وحي لفراء أو مدكوس ويساو حوه الرياء وأمنه أمنك قدهيد إنا إيادا كان إلى عليسو حددك قدهيسة وكقردنا كان إلى عليسو قردنا كقبطو كي قردنا قرسي سوء قادو إن عدق ورقا إلى عليو أو قفك إياها تنسو أمان هلا وواجدك كوباد إيه دولة الله دورتو ya qaranka loo sameeystay marka anagu hadaanu maanta nahay qolada xilka haysa xukuumadan koob talabadaya iyo aragtida koobada waxa weeyii xasilinta amniga labada gacood ay soo geereena laba amniga laba u qaybsama waa gudiyada dibad labada wax xilkooda waa la saaray yahay ka gudaha dadka intiisa badan iyo dalku waa nabad qaba hadba meesha shaqada ka yareena waa u gurmareena xogna waa saareena sida ugu macquulsana waa inuu xalinaa iyadoo loo tala batanayo oo dhinacyo badan talada laga galayo fadibada Soomaaliyeedu waxay leedahay cad oo badan oo aan ahayn qori imka kula soo degdeg ah iyo hub ee maanta caalamku wuxuu ku dagaalamayaa waa maskax waa aqoon waa technology waa adduun waa jira dad qaran ahaan Soomaaliyeed ka soo horjeeda ama naceb oo inta ku dagaalamaya waajibka dawladda iyo xukuumadu waxa weeye in dadka Soomaaliland u abaabusho oo waranto aqoontooda iyo xoogooda iyo xoolahooda ay wada jeediyaan difaaca qaranka taasina meel fiican bay maraysa oo aad iyo aad u wanaagsan oo qaranka waa la wadaafacaya tusaale wanaagsan waxa kamid ah sawirkii uu ka sheekeyay imka wasiirku aanu qoladii koonfurta wada galay waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacabiga Soomaaliland oo dhan sida feejigan xamaasad leh dhifoon daljacaylka ah ee waxay qoysaan uga jawaabaan ama warkaan in dalkooda wax ka raacay aad baan soo dhaweeyay xamaasad iyo sida ay tacu arinta u dareemeen sida ay ugu fahmeen markiiba qaran jacaylkooda ku tusaysa dhiirigelin bay ku seenaysa kalsoon bay ku seenaysa in ay ummadu dagaalka iyo qaranka wada simantahay meel ka wada eegayso waxa kale oo iyana kalsoonaynaa inay ka hadlaan
haday arkaan madaxooda waxa aan fahamsanayn in markaaba dhifoodeen har warwaaqana ka maxaray waxna loo sheego marka xamaasada ka kacday ee ninkaas uu sheegay aad iyo aad baan soo dhawaynaya dowlad aan kalsooni badan bay nasiinaysa marka amniga halkaas aan kaga haraya inaan horta amniga helo waxa ku xiga markeenu amniga helo maxaa mudanayno ah waxa mudanayno horumarinta bulshada adeega bulshada dal dhibaato ka soo baxay dhaqaalihiisu yar yahay aan taageero badan wali helin oo caalamiga ah waxaa daran inoo yaala xil weyn oo jaaliyadaha dibadaha iyo ragga qurbaha jooga iyo waxa Soomaaliland ku abtirsado oo dhan meel uu joogaba xilka saarin waxa weeye sidii adeega bulshada hor loogu mari lahaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ugu mahadnaqayaan ugu kalsoonahay dadka mutacallimiinta ee daafaha aad uga shaqeeya Soomaaliland nin waliba halku doonaha joogo waxaan boqolkiiba boqol ogahay dhammaantood nin waliba intuu qaban karo inuu halkiisa ka qabto maxaatiyaal badanna way leedahay oo waxa ugu dambeeya dagaalkii ariga lagu horjoogsanayay barbare ka yimid waxaan hubaa aqoonyahan badan oo Soomaaliland oo hay'ada caalamiga u shaqeeya ama hay'ada madax banaan in nin waliba halkiisa ka dhiifooday halkiisa ka dagaal galay uu ay ahayd in la ogolaado guusha gaarta iyagu ay badnaayeen dadka aqoonyahanka ee ka shaqeeya hay'adaha caalamiga ah meel kasta ha joogaan taana waxa weeye kalsooni in la siinaysa in qarankeena aqoonyahankiisa iyo dibadiisa wada hormariyaan dowlad ahaan waxaan looga baahan yahay oo anaga waajib iyaga ah oo aan xoogga saarayna in aynu adeega bulshada horumarino caalamka ugu qeyshano aragtideedu ahaato inaynu dalkeena ka saaro marxaladan maanta u joogo tu ka fiican birta gaarsiino oo ay ugu horeyso dhaqaalaha haddii aan dhaqaalaha jirin la socon maayo marka in dadkii dhaqaale abuur haddaynu xoolaha isu geyno dhibaatooyin badan bay naga saarayaan Soomaaliya haddii waxeeda isu geysato mashaariic badan bay iskeed u hirgelin kartaa waxa ka mid ah inaynu kor u qaadno wax soo saarka waayo ummad aan isku tashan oo aan iyadu wax la soo bixin meel gaarimayso waxa aad iyo aad idhiiri gelinaya oo aad iyo aad idhiiri geliyay dadka Soomaaliland markii aanu nire sanad ka hor wax soo saarno inay boqolkiiba dhowr iyo soddon wax soo saarkii kordhiyeen sanadii bargudishii oo dadku kii beer lahaa u jeedsaday oo geer iyo xoolo xariyo lagu dhacay lagu dhaqay oo nin waliba wuxuu u hayay uu geliyay inuu soo saaro wax soo saar haddii xoolo tahay iyo haddii beer tahayba shan iyo soddon boqolkiiba in ka badan bay kordheen beeru sanadkii u dambeeyay waliba ma aha kuwa beeraha roobka ee kuwa waraabka waxaa abuurmay in dhalinyaro badan oo aqoonyahana oo dhaqaalahooda meel kale ku jeedinaysa ay abuureen beero oo maanta Soomaaliland aad yaabayso inta greenhouse laga sameeyey ay gaadheena boqolkiiba sideed khudradii soo baxaysay inay gudaheeda ka ekaato aan hubana dhowr sano haddii ay sii wadaan inay toban sano ka bacdi gaari karaan inay soo saaraan cunto ku filan iyo xoolo ku filan dhibaatada inoogu weyday waa biyaha dhulkeena roobkana waa ku yaraaday biyihiina waa ku yaraaday noloshiina way isbedeshay markaa ilaa xoolana ku tirsanayn rigag badan baa la qodaa lacag badan baa shicabka iyo dowladdu kaga baxday biyo qodista haddana weli halkeenu doonayna mayna gaarsiin waxaa ka dhiman waxyaalo badan oo technology iyo aqoon ah marka dalka biyaha aan baa ka jirta u baahan in loo sameeyo biyo Soomaalida landa dibadda joogta oo weliba qolada Sacuudiga ugu horeyso waxaanu u tuhmaynaa inay ku jiraan muwaadiniin leh macidaad ama qalab biyo qodi kara oo waaweyn hadday cagafya tahay hadday rigagba tahay waxaan codsanayaa intaa loo soo jeedsado oo war waa dhaqaalna waa laga helayaa ajarro waa laga helayaa dadka kale waxba taraysa dadka qalabka haya ay mad waliba halkii uu tagi karaa intuu tago biyo qabatin uu ka hawlgalo waayo roobkaru way sii yaraanayaan haraadkoodu uga badanayaa magaalada Hargeysa imika milyankii malyan hadaan 4 milyan baa ku noqon ilaa maanta way biyo laatay hay'ado badan baa inoo yimaada waxay noo sheegtaan lacag badan 60 milyan baa Hargeysa la geliyay ayaa ku qoran dawladdu way noo sheegay hay'adu marka daristo 60 milyan waxay galiyeen infrastructure qasabado iyo mashiino iyo electric biyo badan soo qaada
qasabada waaweyn dabdhaliyaal badan oo aad iyo aad waaweyn xoolahaas waxay galaan infrastructure laakiin may gelin in biyo lagu qabto oo biyo soo saarka may kordhin hare waaweyn may qaban meelaha fogfog ee biyuhu magaalada u iman karaanna may qabanin marka waxay markay qasabadii soo daayaan magaalada ay sii korayso biyuhu dhawaana ay dhamaadeen ceelasha ay boodi ka soo qaadeen haraadka lagu taagay waxaan u baahanahay in qalab la doono biyo lagu qabto dibadda magaalada kale marka burca la dhaafo inta kale baa wada biyelay boorame gabiray lascaanood berbera meel biyo ku filan oo magaalo joogaan ma jiro ilaa hadda haddaan biyo loo qaban magaalo walba waxaa ka kharashka lagu waraabiyaa biyahooda batroolka uu ka qaalisan yahay intaasoo magaalo marka ay jiilaalka gaadhaana lacagta ay u baahan yihiin malayn maysaan in dadka magaalada jooga biyo la gaarsiiyo wareeb biyo yarde aan qofka biyo ka dhagaan ahayn waxay noo dheer marka mas-uuliyadda kale ee aynu u baahanahay horumarka inaan xoogga saarno waa dhalinyarada dhalinyarada laba hal bay nooga baahan tahay mid waa in shaqo loo abuuro midna waa in maskaxdooda la koriyo si aanu labadaa isula helno waxaanu sabanay mashruuc dhalada shaqo qaran shaqo qaran muxuu taraa dhalinyaradii waan meel isugu geynay horta iyaga baa isbartay waayo degmo waliba gaar bay u go'day ama distrigura gaar buu go'ay inankii wuxuu ku dhashay degmo aabihii waa degmada hooyadii waa degmada taasoo isagii ku weynaaday jaamacad buu kaga baxay degmada ku xigtanaay kama haysto maba yaqaano marka waxaan u baahan dhalinyarada inaan maskaxdooda gaarsiino heer ay global caalamka u tirsami karaan marka hore inay gobolladii soomaaliland saddex galaan oo maskaxdooda madowdo oo qabyaaladii ka baxdo kun iyo shan boqol kun wiil iyo shan boqol hawlood baana shaqo qara guray kunkaa iyo shataa boqol maanta waa kun iyo shan boqol la hubo inaanay dhaafaynin waxaanu nahay qaranka oo gobolladoodii markay ku noqon dadkii ay sabran laayeen waxay xaraysnaana wax saddex bilood aan ka badnayn iyagii baa markay isdhex galeen soo saaray wax qaran la yidhaahdo markay taa maraan dhalinyaradu ayaa loo dirayaa wixii shaqo ah qofa taasoo marina shaqo inuu helo ma aha inkastoo sharcigu dhigayo qof walba adina shaqo leeyahay laakiin waana priority ku yeeshaan waayo qaranimadii waa loodaa qabyaaladii waa lagala dagaalamaya taana qurbajoogu wax badanba kageysan iyuu ka geysan karaa dhalinyarada shaqadooda ugu yaraan scholarships inuu helo inuu shaqo abuuro oo maalkiisa geliya si ay shaqo u helaan iyana waa hawl inoo taala inta taalka iyaga aanu ka dadaalay ta ugu adage inoo baahan inuu dagaalanaa waxa weeye dhaqamada haraaga ah ee soomaaliland haysta iyo soomaaliba oy kow ka tahay qabyaaladda oo berigii hore milgey lahayd imika milgaheedii jibisay markii dadkii qoloqolo u kala guuray reerihii weynaa reer waliba iyagoo reer hebel guuda ay magaalada dhisteen ay gobol la doonteen ay isa soo ooteen ayaa iyagii jirjirib u qaybsameen reer waliba imika khaaratullaahi buu joogaa isagii baa yaaban labaatan suldaan boqol caaqil boqol jirib ninkii labaatan jirka ama inantii labaatan jir ahayd raayigaasoo qulay aragtaa reer hebel gudahooda isagoo gobolka kale waxa ka jira waruma hayso ama waruma hayo mashkaladaas dadkii haraabay ka dhigtay waxaanay keentay mar walba khilaafaad fara badan si guud inaan isu dareen gelino oo dadka aqoonta leh iyo dadka qurbaha jooga oo ay dadku bidaan inay ka aqoon badan yihiin oo talada raacaan inaynu yarayno weyn dadka ilaahay baa qabaal ka dhigay qur-aankaa lagu sheegay ma odhanayna qabaalad baan waabinanaya waanu aasaynaa midda laakiin waxa weeye dhinaceeda taban inaynu aad iyo aad taga yarayno oo nagalaha u gashaan maadaama ay qurbajoog ba aad tihiin in aad laydin dhegaysto masiibada labaad ayna haysta waxa weeye baalka dhaa qaadka oo haddii aynaan tala ka yeelan waxaynu ku jiraa markaynu run isu sheegna soomaaliland berigi jhinaha la odhan jiray waxaa obiumka lagu salliday ee boqolka sano ku hareen ee reer galbeedku ugu tala galeen soomaaliland iyo soomaaliba qaadku maanta wuxuu marinayaa meel baas waayo da'dii dhalinyarada ahayd boqolkiiba lixdan buu dilay dhalinyarada soomaaliland joogta boqolkiiba lixdan qaad baa dilay noloshiina uu ku iloobay sababtaa darteed waxaad ka garanaysaa inuu ragga hadhay waxa keenay ee sababa inta badan waa qaadka u fiirsaa jaamacadaha marka la xaadirinayo hablaha waanka shanta hore gala haddii shaqo la qaado xafiis loo qaata hablaha la horqaata waayo iyagu weli maskaxdood ma waala miir qaba laakiin boqolkiiba lixdan waa daragd waxaynu u baahan nahay
oo dowladda qorsho waa in af iyo maskax iyo adinba lagala dagaalamo si loo badbaadiyo qaranka mustaqbalkiisa fog. Taa wixii taa markaynu intaa ka hawlaynu ka farxalana nin waliba weyn ictiraaf yaa dad dhisan baynu noqonaynaa haddaynu intaa furin karno in soo tagno ictiraafka. Horta ictiraafku dadku waxay ku ictiraafayaan markay danka yeeshaan. Maanta caalamka ciidina sadaqa isma siiso, ciidina isma ictiraafto. Waxa lagu ictiraafayaa oo caalamku ku ictiraafayaa oo dowladdu ku ictiraafayaan markay dantoodu ku soo gasho. Danaha qaar waa abuuritaan Ilaahay abuuray. Haddaad ka faa'iidaysato, nin walba isaa ku baahanaya. Waxa ka mid ah deegaanka. Haddii deegaankaagu meel istaraatiijiga oo dadku ay u baahan yihiin u yahay, dadku way ku baahan yihiin ka faa'iidaysato. Haduu deegaankaagu khayraad leeyahay oo dheeman leeyahay oo dahab leeyahay oo shidaal ay ka faa'iidayso, waa lagu baahan walaa ictiraafay. Marka dadku marku ku baahdo ayuu ku ictiraafaya. Taana waxaad ku keenaysaa marka hore adigoo midooba shaqaysta isku kala soonaada dalkaaga qibiisana garta kulba halka joogto. Tusaale, maanta badda cas ee Soomaaliya ku taalo oo 800 kilomitir leedahay in ku dhow oo ka mid tahay dalalka badda cas ugu xoog weyn iyo duruufaha jira maanta adduunka ka jira, waxa ila tahay waa meel nolol inoogu baahan karo marka inagu si wacan uga tashano ee xeebteenna difaacana ee xidhan warbaahsan anaga halkan xukuna ninka inuu baahdoono ahla ugu sahlan. Waxa ila tahay ictiraafku wuxuu ku imanayaa inaan marka hore inagu waxa aynu leenahay laynoogu imanaya aynu isla garanno inu ka faa'iideysano iyo ku dhiiradaan. Wuxuu doonayaa adduun, wuxuu doonayaa go'aan adag, wuxuu doonayaa dad la xiriir intaba inaan xoojino. Waa dhowta waxaa tagay Afrikada Galbeed, hawl adag baan u maray. Qolada galbeedka Afrika ma oga bariga waxa ka jira aad ugu horayaan. Soomaaliya su'aalada may kala aqoon, laakiin juhdi waad galaysaa. Dad aqoonyahan u dir, dadkooda waa dadka wax ka dhaadhiciya u dir, xiriir badan la samee. Maanta waxay ka mid tahay ajandayaasha dowladaha waaweyn ee geeska Afrika yaalla. Waanu waa haddaynu sii xoojino inuu iman doono ka AU African Union kale inuu iman doono. Dowladaha carabeed ee Sacuudi Carabiya ka mid tahay, ee Imaaraad ka mid yahay, Soomaaliland waxay ku leedahay abaal. Waanan u sheegaynaa ma aha inaynu Baryotoban wax ka doorayno, abaal adag baynu ku leenahay oo aynu ku leenahay saddex sano u dambeeyay. Khilaaf baa ka dhacay Sacuudiga, ayaa ka dhacay carabta dhexdeeda, waa la kala beeray. Dhinaca Sacuudiga hogaaminayay, dhinacna Iran baa hogaaminaysay iyo Turkiga. Iyagoo oranayo in Sacuudigu waxayna weydiin, iyagoo oranaya caawiya, iyagoo warinoo haynin, iyagoo oranaya aqoonsanayn, ayaan publicly sanadkaas sanadkiisii 2012 idaacadda TV caalami intaabistaagnay waxaan raacsanahay ta Sacuudiga. Markaasaa la yaabay. Walaalow waa madaxaas bay qaan. Waxaan ku nidaa waxaan u raacsanahay aqoonsiyan. Dadka Soomaalida Muslimka. Waxaan u qabnaa inuu xil waajib oo Islaamiga naga saaray difaaca labada xarameyn. Cidna ku halayn mayno. Nin walba anaga ugu dhow. Marka cidna uu ogolaan mayno inay xarameenka wax yeelayso. Laba. Sacuudiga waa noogu dhow yahay dalalka Carabta oo dhan. Waa jaar baan badaa baan u dhaxaysaa. Waligayna dana waxaan lahayn baayac mushtar iyo dana waalimo islaamay. Anagu Soomaali aadayn nahay hal community, hal shay baan soo saarnaa. Shay qulay dhoofinaa waa xoolaha. Xoolahana seelad qulay noo haynaa, seeladuna Sacuudi. Boqol ka sano iyo 200 sano ma inaan bedelay haddii Soomaaliland. Sacuudi hore u maray uu bedelay taa isagu. Xoolo badan buu helay, petrol buu helay, wuu bedelay traditionalka. Laakiin anagu halkii baan taagnayn. Marka talabaad dadka lagu xirisana waxa weeye waa marketka xoolaha yar. Marka casriga nimka la eego maxaan u abdow raacnay iyadoo DP World oo dhis aanan ka heshiinin maxaan u raacnay waxa liya waxa dhaqaale Soomaaliland leedahay ama Soomaaliba markii uu burburay Soomaaliya naga dhaxaysay burburtay qolba dhan u dhaqaaqday wax alle waxay Soomaali xoolo leedahay ee ganacsi leedahay ee socda wuxuu maray oo adduunka kaga xirbay waxay abdowey. Marka suuq qaadaneed ee halka jirana u lumin mayno cidanaan saqoon. Marka
waxaanu nahay dad taageero heer iyo hoban la garab taagan dawladaha carabta dhinaca uu Sacuudigu hoggaaminayo. Waxaanu doonaynaa kulanada nimanka bilowga ah iyada marnaba mid waanaga weynaga go'aanta hadii aan musuqa Soomaaliland haddeen xitaa maam Sacuudiga hadan safaray wana ku imka jooga mar walba anagu xusaanay inaan waajib maca Sacuudiga ka horreynay inuu difaacana labada xarabeed hadan musuq ka nahay way aqoonsadeen taas markii hore taasiyadu halka dhig ta kala daraasi wada shaqeynta caalamka ee maantana waxaanu leenahay difaac aan u hayno Sacuudiga dawlad u hayso Afrikaan ima jirto way bada asag masar mooyaane xadka aanu ilaalinay bada cas soodan ma ilaalsa xadkeedu u yiri maabka saalibka soo eego Eritrea ugu dheer oo iyana bad dheer intan ku dhowleh laakiin Eritrea anagu islaanimada iyo akhwada carabada aanu hayno aanu ula diyaarkanahay ula diyaar maahe waa qolo la baayacsamaysa oo aan waxaan kala goosana laakiin dhagu min hinta waa ugu dhowre Djibouti waa yartahay intaa ka helaysa dhulka haysa 82 sano beer dowlad hayno xeebta Soomaaliland ee inta laga bada casa nabad iyo khayr baa cimshir may wax dhibaato qoway ma soo aayeen dowladaha carabeed ku xagga kale soo jeeda xaggan ay qoyay ka soo jeeda waa awood iyo abaal aan ku leena oo aan ka warheyno loo sheegay inuu baahanahay yaa gaarsiin kara qoladina dee Soomaaliland ee afka oo taqaan la shaqaysay joogta markii hore dadku waa warka haysa ila warka Hargeysa ka soo diray boqorka iyo gaari ma ayay intelligence oo leh cid gaarsiinaysa waxay naga dhaxayay waxay ku nahay dee waa dadkiina halkan ku dhaqan ee afkooda yaqaan ee ku dhex jiray yaqaan marka labadii boqor waxayna tii aqoonta difaaceeda abeelkeedu waa leena tii baa cimisirka casriga ee moodarkaana awoodeedu i taageerada waa leena labadeenu soo geyn ma rabnaa maanta taa ayelana waa albaab u raagsan soo dhawaynta iyay naga ogolaadaan in badan buu muranka baasaboorku taagnaa oo lay wardi aan wax kale ku yimaayo maayo markaan isku cilaad waxaan ku dhigay bal adu ka fakar horta garan soo halka dawladdu ka baburtay garan miis waayo boqortay xoog badan roomad ku dhaxbartay laan waad dhinay talabaad hadaan ku dhaas Saudiga dhigo wax kale qaado ku tagay xajka ma yeelahay adu ma yeguur hadaan aniga maxaad ku dayaysaa baan ku dhigay farsamo uu helay dawladda eriga waxaan u qaxqaxayaa dadka Saudiyaanka ee Soomaaliga soo jeeda jooga waa waajib saaran inaa isfahamsiisan Soomaaliland iyo Saudiga oo isku fahamsiisan waxyaalaha ka dhaxeeya ee rasmiga ah iyo inaan ahayn dad baryo taba iyo waxna seelo manihin una sheegay meena dawladda ma inay qoro baryo tabaysa waxaan nahay dad Ilaahayna awood siiyay meel wacan dhigay dadka oo dad baa amniska ku wanaagsan oo dadka la shaqeysan kara ay yihiin laakiin duruufo siyaasi hayaan dal waliba maanta uu soo maraa tan oo kale Britain waa ka baxayna waa la hubaa quraanka Ilaahay ku sheegay baad al usr yusra ninka dhibaato u horreeyso nabadii wana gaaw dambeeyay intii inoo aanu ta ku jiray in misad dal baa rugbaday oo maanta ina kaliitay waa duruufad uu wada maro marka ma aha qofku inuu u cadaadiyo Soomaaliland waa meel baaba ah waa dad cayr manhin ilaahay waa roqri yale laakiin duruufo siyaasi ah ayaa jooga hadalka waxaan jeedinayaa qolada aad halkan u taqaana inay halka ka duulaan marka ay la hadlayaan qolayka waxaan ku soo koobayaa codsi aan soo jeedinayaa qolada reer Saudi Arabia iyo dadka dibadda jooga dhanba waxa leedina awood fara badan bini'aadmiga awoodda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye marka la maqlay la dhageysanayo qof walba bini'aadmi wuxuu awood leeyahay marka la maqlay hadalkiisa iyo taladiisa qof walba Saudiga jooga imka oo halkan degan fa marka soo raqala hal ahaado aqoon kasta hal ahaado marka uu dalkii taga ama uu la hadlaayo ugu yaraa qoyskiisa iyo inta gore la hadlayo hadalkiisa aad buu uga sanayaa wax xigliya dalkaaga waxaad qalatay waxa ugu wanaagsan dadka ku dhageysanaya inaad dalka wanaagiisa iyo midnimadiisa iyo horumarkiisa kala talisid ma aha qof caraysar oo kula soo hadlay warku ku sheegay aad ku dhaqato la bilowdo warka waraad miisaanta waxa uu ku cabalay hadii aad leedahay cid laga cabalayo waraad adigu una saaxaysa Soomaalidu waxay ka cabato waxa ugu badan madaxweynaha oo waad rajoogaa ana waxa rahay nin dalisha aad u ogol oo aan ka xaraaqin marka la leeyo waayo afartan sano mucaarad soo ah afartan sano mar cid soo dhaliliyo mucaarad soo ah soo albeer joogtay marka aqliga noqormayso maanta
إلا يقبل قف دليله أما قف يحرق إنه يقول ما جانيه ويا وحن قرينا دليل كيس قف معارك وحيه أيان أز قرية أركبوا وسوا تكسره لكن معارك إسلام بدي يقدره معارك بنا ورع أما يتهيد الله يرمى عوشة دين ما هي تدل كذا تقول ليه تهيد الله يرمى يو تمعارك الله يرمى يو دل كم حا أدرين ويرينه أنا قلت تهيد الله يقص ورق قاتين هذا تهيد الله يقص ورق قاتين قارك هالك ولا حلو جينا نكاي تاسع انتو ويدا ساقر دران معارض محافظ كوي هايو تانا الدستور كاشيقي ووضا تشيقي هاشيقي وحوضا لهاشي هاشيقي مركا ووحن كدوري ان الدادك قربها تشوغا انا الدادك كالدادا قالبان لقمد حلاقا قابلاتو كميت هاي درقو كميت هاي اما ان بارك الله لقاتك وروتي امك اي حشيرو كصوب بارت اي كصوب اي كصوب رلي waxa kale oo ka codsanayna qurbajooga caawadeedka roor fadhiyada ka wada wakiilaha dhalinyarada oo dhibaato badan haysto inay naga shaqeeyaan hormarkooda saddex xaalad qaban kartaa mid waxa way aqoontooda waxa ku rin kartaa oo qof walba qurbajooga haduu xiriska saaray inuu dhowr arday scholarship u helo dalka uu joogo mid kale ba oo taariin u kordhiyo waa wax tar laba haduu abuuro business isagu leeyahay أو شقارة سيدا ليرو وحبوتره صدق هدو كمبري أبوره أو كمبري وين سأسوي تكتان أبورتان أضلك وحكي قبستان لليرو حاطر سير مستقبلك وحوك أبورت صدق وحات صارك سير حرمرة إدولو سير شقيارة إدولو حلاج رواة إن أضلك وشكتان ضد بدن وان دولو باقو ما ضلك تريه دولو دوار هيك أيسا إيه واسد دولو ده geel ninkii soo xiray kulban ka madaxweyne hal u leeyahay oo isagu maarayo oo hadda warana wax xigalis ma aha dawladda waxaan leeyahay ma aha dhexweyno taagan tahay dad fudumay ka fikiraysa qaranka wadeegisa ina taana qayb ka qaadataan dadka wacyi gelinta sida calan ku dhaqmaayo dad badan loo sheego waxa kale oo la idinka dooraya inaad kor u qaadaan dhibaatooyin baan haysataa waxa way dadka dawladnimadii aad iyo aad ayaa qalad ugu fahmay maxalan waxaan heshiis ku nahay musumaas qaar la dagaalamo waxaan heshiis ku nahay sharci waa shaqeeyo laakiin waxa doonaya oo dalka naga soo baxay markii aan talaabo isna qaada in qofna aanu ogreyn qofka isaga wax isuu yihiin ee reerkooda ah in musumaas lagu qaado damaan waxa lagu canaanayaa madaxweynaha musumaasu qajoojay wax ka qabahay hadaad kii shanta furud ku jiray qabatana dagaal reer ba ka ayo cirka uu ka cayay maxay ka igalo sheegay waana dhacday iyadoo xaqiiqana waardinaya waxa kamida wax leey sharci u hashaqeeyo qofku haduu dambi kasta galo oo la wada arkayo oo xataa dil ay tahay ayaa sheekhi ama nin shan salaad kareya nin wax dilay u arkayo ayuu doonaya inuu dambi basuul hada meel laga siiday sharciga qofka la soo xiraba shalay halkan aan joogo ismaaciil yar uu joogo nin baa walaalkii la xiray meel aan joogo dawladdu hoos xiray waa dhul iyo wax yar telefoon buu kari waa ismaaciil yar in hada shii war maxaad leedahay soo ninka dawladdu way qaan hadii hal hubsado xataa hal hubsado ee way waan suuudo cumaadti too xiraysa walaalkii la xiraba arbu waa runa dhaka boola xiraa wax gali wala xiray salaac salaac hal is soo marka waxaan u baahanahay labaan is qaban in mood karo sharciga hal furiyo iyo anaga yaan lagu qaaday iyo wariyaan lagu qaaday musumaasu qala qabto yaa kan garay la qabana waxay baa dadka wacyigoodii kor loo qaado waa burburkii waa balaadan qofud ka soo qaadnay waa wax si jiitamaya intaasna way codsi aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh barnaamijkan intaas ayaan ku soo qaatimaynaa daawadayaal idinkii waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh